daawadayaal sidaad ku daawanaysan wararkii hore ee telefishinka Saab TV waxaa muddo 68 sanadood kadib dib loogu tukaday Hagia Sophia oo ah masaajid muslimiintu ay furteen oo ku yaalla magaalada Istanbul kaasi oo loo beddelay madxaf ama goob lagu ilaaliyo dhaqanka iyo taariikhda asaarta qadiimiga ah ee soo jireenka ah ee waddankaasi Turkiga hadaba waxaa ka mid ah dadkii maanta ku tukaday masaajidkaasi Maxamed Cabsiye oo isagu ku sugan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga Maxamed ku soo dhow Saab TV walaal Axmed waad mahadsan tahay baxda Saab TV na aad badan mahadsan tihiin waa dhowahay walaal bal waxaad ka warantaa goobtu maanta sida ay ahayd masaajidka Hagia Sophia waxaanu ka warqabnaa in madaxweynaha Turkigu uu ka mid ahaa dadkii ku tukaday boqolaal kun oo qofna ay ka soo qayb galeen bal sharaxaad kooban naga sii sida ay goobtu ahayd maanta walaal waad mahadsan tahay goobtu maanta waxay ahayd goob aad ka dareemayso in ay maalin aad ugu weyn ku tahay dadka Turkiga ee waddan kale waxa weeye iyo guud ahaan muslimiintii kale ee waddanka degan goobta shalayto habeenimadii xalay ahayd 10-kii habeenimo ayaa laga joojiyay gaadiidka iyo sida gaadiidka dadweynaha basaska iyo tareenada inay maraan goobta waxaa ku dhow tareen oo ilaa 100 mitir uu jira wixii oo dhowa laga joojiyay xalay 10-kii habeenimo ilaa 10-kii habeenimo caawa gaadiidka dadweynuhu ma marayaan dadku lugubay ku tegayaan way lugaynayaan aad baa meesha loo buuxay dad boqolaal iyo boqolaal kun ayaa kasoo qayb galay walaal wahagaag maxamed siduu ahaa dareenka dadka ku tukanayay masaajidka Hagia Sophia oo aynu ka warqabno in si weyn warbaahinta caalamka ugu jiro si weyn loo falanqeynayo wallaahi dadka dareenkoogu aad buu kacsanaa waxay ku faraxsan yihiin in muddo 68 sanadood kadib dib quraan looga daaro masaajidkii salaadii lagu oogo uu noqdo goob cibaado oo muslimiintu isugu yimaadaan waxaa xusid mudan in madaxweynahan ka horreeyay goobta uu ka dhigay meel madxafa oo lagu kaydiyo waxyaabaha taariikhda ah hadday muslimiinta noqoto iyo hadday diimaha kale ortodoxka ugu noqoto dadka shucuurtooda aad bay u kacsan waa aad buuka waxaad ka dareemaysaa intay lugaynayeen mitiradii usoo lugaynayeen shacaayirtay ku dhawaaqayeen hadallada isticmaalayeen waxaasoo dhamaad ka dareemaysa in dareenkooda aad u kacsan walaa maxamed qaab dhismeedka masaajidka Hagia Sophia bal haddaad dadka aan garanayn aad u sharaxdo sida uu yahay walaal masaajidkan ee Sophia horta waxaa bilaabay dhismihiisa wuxuu ahaa bisantiniyiintii qoloni loo oran jiray oo to dhagas ahaa oo ka talin jiray griiga ayaa oo griiga iyo dhulkan imika turkigu yahay ka talin jira dhismihiisa bilaabay waxyaabaha uu ka dhisayay waxaa soo qaaday waddamo kala duwan sida bariga waddanka Turkiga, Suuriya, waqooyiga Afrika, Morocco iyo Masar dherer ahaan wuxuu leeyahay 269 cagood ahaan wuxuu leeyahay 204 cagood marka waa goob aad u weyn walaal qaab dhismeedkeegu saas uu dhisan yahay waxa weeye waxaan ku taalaa bartanka magaalada Istanbul intii aad ku sugnayd maanta salaadii jimcaha Hagia Sophia masaajidka ku yaalla magaalada Istanbul ma ku aragtay dad Soomaaliya oo iyaguna ka mid ahaa jamci ka soo qayb galay si ay ugu tukadaan halkaasi walaal community Soomaalidu imika waa community laga dhex dareemayo dadka ku nool waddanka Turkiga ee aad ka bari hadda buu soo degay hadday noqoto dad waddankii ka yimiday iyo hadday noqoto Soomaalida kale qurbaha ka timiday way joogeen way isugu yimaadeen inkastoo marka bulshooyinka kale la barbar dhiga sida Suuriyaanka, Iraaniyiinta, Ciraaqiyiinta ka yaraayeen haddana waad arkaysa inay Soomaali meesha joogto iyo siday u og yihiin taariikhihii ay soo martay meeshani markii horeysa kaniisad ahayd markii dambe masaajid noqotay markii dambe madxaf noqotay haddana imiko 2020 la joogo ay noqotay masaajid marka Soomaali badan baa joogtay walaa maxamed sidee looga arkayaa dhacdadan waddanka Turkiga gudihiisa gabagabadii walaal dhacdadan Turkiga waxaa looga arkayaa ku kala aragtid weyihiin qolyaha mucaaridku oo tiro yara waxay doonayaan inay u ahaato madxafkii loogu talagalay inay sidii ahaato oo waxay kasoo horjeedaan in masaajid lagu soo celiyo waxay leeyihiin dhaqaale badan baa waddanka kasoo galay dalkiisa alfaro badan baa imanayay laakiin jamhuurka waddanku iyo dowladda iyo xisbiga ee ka baartiya madaxweyne Erdogan hogaaminayo waxay aad iyo aad u soo dhoweynayaan in masaajidkii
aya Sofia dib ugu noqday masaajid oo laga wareejiyo madxafkii oo si maalinlaha loogu tukaday shanta salaadood ee muslimiinta u gaarka. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabsiiye oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga oo aan ka wareysanayay masaajidka Hagia Sophia oo kadib 68 sannadood dib loogu tukaday. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC. PC.